labadani musharax ee Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo sharaxay markii golaha deegaanka ee Berbera iyo musharax Aadan Cismaan Xarbi oo sharaxay golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa safar boqosho maanta ku tagay deegaamada xeebta iyo gobanka kuwaas oo si diiran lagu soo dhaweeyay codsiga iyagu waxa weeyaan gudoomiye halkan sida uu sheegay horta message ka oo nareeyay doontaa Salaamka xogaa lacagna waan ururnaa waan haynaa message-kan aan iska dhameystirno community contribution kaga intiyan diyaarin kareen waan diyaarinaynti kala naga yaratan badatay waa qodobkaas weeye midka labaadna usalay sheegay kulay odagan maxamuud baalay dhawaa hayn maankii tuulada uu ku jiraa liiska gobolka laakiin haddana marka liiska wax la qaybinayo dib iyo dheefba gobolka la qaybsanayo laguma soo daree tuulooyinka kalumba ayaa deegaanka ku jira marka waxaanu jeclaan lahayn inaad ka shaqayso insha allah marka soo noqoto waxaan leeyahay waxaad noqotay kii ugu nasiib ay soobiyeen nasiibkii koowaad ee day yimaada qof madax ka socda ama ka socda dee gobolka kii koowaad ee yimaada nasiib helay baad noqotay marka waxaan leeyahay si aad ugu timi ee bulshada kuu soo dhaweyneyso anaga waxaan doonaynaa inaad galaysa bulshadan halkan degan waa bulsho ballaaran waa degaan ballaaran waana haddana intii soddonkaas sane Soomaaliland jirtay weli halkaa wax ku soo laabtay kii koowaad baad noqotay marka waxa weeye horta waxaan marka hore bulshada u sheegayaa wixii codkeyna cidiyaa la siinaya waa Cabdishakuur iyo cidii wato ilaahay horta waxaa naga marsideen anagu idinka macnihi mayna ilaahay dee haydin aqbalo wixii aanu waxa weeyaan sawdku dee waxa weeyaan neefka la bixinayo oo kale haddaynu nahay reer miyiga dee waxa weeyaan marka laynoo yimaado ee mid waxa doonayaa inoo yimaado waanu naan warday ninkii war hebel bay inoo yimaado dee aan soo qabta dee yaa waxa dee layna weydiinayaa maanta aynu haddaynu reer Soomaaliye nahay laynooga martin yahay waxa weeyaan sawd doorashada sawdkaa lagu fidayo sanduuqa weeyaan dee waxa laynaga marti yahay waa miyaan ku xirnaa reer Soomaaliyeow mise nimanka waynu siinaa waa su-aal yaa waynu ku taageeraynaa waxa weeyaan waynu ku taageeraynaa hadday baarlamaan tahay iyo haddii ay xildhibaan tahayba haddii aan ku dooran iyo haddii aanan ku dooranba waxqabadka xaq baan kugu leenahay ee waad noogu diyaar ahaanaysaa waayo waxa weeyaan waxweyaasha marka soo baxaan kiina doortay iyo kii aan la dooranba hambalyay ilaahan mogta anaguna waxaan leenahay haddaan ku dooranay haddaan ku dooranba waxaanu ku leenahay waxqabadka aad haran noogu qabatay dubna waanu kaaga rabnaa Cabdishakuur dhulka waxaynu kutubta ku haynaa dadka ilaahay oo insiga uu ku abuuray dhulka uu ku abuuray toban ee jooga soconaya midna dhulka ayaa u mahadnaqa oo wuxuu yidhahdaa noloshiisa waa jeceliye midna waxaa diida dhulka oo markaasu yaa hare isagoo lagu dhaafiyaa baa fiican Cabdishakuur waxaa jecel ummadda khalqiga ilaahay dhulka ku abuuray oo dhan baa jecel weeye markuu caynkaa yahay Cabdishakuur wixii seega iyo wixii la kulmana nin cilmi u leh inuu yahay oo wixii ilaahay u qadarana uu markuu helo uu ku mahadnaqayo wixii seegana ninku cadhoonaya aanu ahayn waxaan u jeedaa ragga leh Cabdishakuur haddii halkan wixii uu ka doonayo ka waayo dub uga sii jeesan doona anigu waxaan anigu uma aqaan taan uma aqaan labadani musharax ayaa dhankooda la hadlay bulshada ku dhaqan deegaamadaasi ee taageerada cududa leh u muujisay waxa ka bixinayaan marka haddaan aadan ka sooray aan alaa isagana abti u ahaa marka abtiyaashii la soo doonay yaa dee inaan nima yaa laga dhigtaa anu la yidhaahdo ninkii la dhalay nimankii dhalay iyo habreerahoodba codkii waxay soo siiyeen ninkii uu watay markaasaan una noqonayaa nin fiiqanayo nin abtiyaasha xoolo badan ka helay ayaa noqonayaa midna meesha kubaba jirto halkan markii aanu nimi waa waajibaad iyo mas-uuliyadeed ummadeed oo aanu qaadnay oon ilaahay kitaab gacanta ugu saarnay inaan u adeegno dadkeega haddii codna la siiyo haddaana la siinin mas-uuliyadeeda weeye inaan deegaanka u shaqeyno wax u qabanno waxaa waajibaadkeyga ah ciidana lagaga dooni maayo abaa lagaga dooni maayo in halkan way dad badan tahay meel kastoo dad badanna waxay u baahan tahay adeegyada dadka kale bini aadamku u baahan yihin bay u baahan tahay
أنا يا هدان طبعاً عود كده إنه طبعاً كده بقول عليه أنا أقول ده شرفان بان حيوان شرفتين حساب ما تعلناش شروناكم مهرنا وادقوي يعني وحنا سينسا وادقوي دقنا مش نجس هو قاربة والحمد لله وقدومنا أدنى والو إذا كما هدنقنا سيدة في عنا نوسو دويسين إن شاء الله بإذن الله كريم حنا دور تشوينا إن وح بضان الله إذن الله قبنطون إن شاء الله برها دي وليبا أدات لولك ولولك بيالي وإسك وحون بايو باهان تحيون ديغان كأوضاتك يراك على درو درو سيني هايون بعد باعتادة كيني سيو مرنا أوغا الله بحيو مرنا قبن لوسو دي مركا الحمد لله آد بار وقود دالي دولنا إن شاء الله بإذن الله كريم إن شاء الله وحون مرنا عود كينا نصين دونتان أنا ونا وحيانو دين لق إدين قبنا إنو إلهي هرتي خدام صبحنا يا دارنا صبحين با مره دارنا ما شيء مكارغني حمان دلقة وندون إن شاء الله وحن ستشام عيرا تلفزيون كعالمي قبض عاستون فور مقالة بربرا